أقون إسويدارسيغا قرشاها إزبدالكا قرانه إيه قناعشتادو هقامينيسو أو سعودية لبو مالينه أيا لغوسو قبقبيه مقالة مقدشو كولان كمانتا إنتو سعودية وحا لغوسو بندقاي إنو باريسيو تباحيا فرصدها إيو عقبادها هورتاغن قناعشتادة صوماليات إيادو مركي دنبه أي كاقب غلياشو ياشين كولو مقارقار آه أو أي كاقدو ديان خورمارينتا قناعشيغا صوماليات قدوميها روكتا قناعشيغي ورشادها محمود عبد الكريم قبيري oo ku hadlayay afka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dawladda uga mahadnaqay dadaalka ay gelisay shirkan waxa uuna codsaday in kulamada noocan oo kala la sii furfuro oo la gaarsiiyo heer kulamo lala qaato qayb kasta sida waaxda beeraha kalluumeysiga xoolaha dhoofka iyo kuwa kale inkastoo ganacsatadii ay mararka qaar markay weydiiyeen awgeed joogta ay leeyeen aaway ragga eedaha markaa ragga eedaha xafiisadooda soo direen oo ay meesha wada joogaan ragga eegana diyaar u yihiin markasta laakiin waxaan ku dadaalaynaa sektorada qaarkood waxay ka kooban yihiin mararka qaarkood 300 oo qofood sektorka hadda beeraha 300 oo asendo oo rag leh oo isu yimid aad doortay 12 qof oo gudoon leh oo mareen dheer oo gudoon ka yahay iyo ku xigeenaa marka mudan hoggaan waxaan codsanaynaa sektor kasta in mararka qaarkood 10 qof oo kamid ah oo ganacsatooda xoogan ah in discussion lala galo oo aan saano kale isano noqonay ee maalin kalluumeysiga lala galo maalin beeraha lala galo maalin xoolaha lala galo maalin import and exportiga lala galo maalin telecommunication lala galo maalin banking and financial lala galo maalin airlines lala galo oo sektorada aan ku saleyno sida ay ganacsatadu u ablaysan tahay hadda maantay sektorro badan waxa moodaa aan laga waayay markii meesha laga soo sheegay oo sektorka warshadaha wuxuu leeyahay aa warshadeeyay markaas wax soo saar taalay anagaana wax soo saarka iyo warshaduhu waa loo kala duwanaay marka qaar waxaan runaa marka qaab dhismeedkeena 11ka sektor hal sektor ah hadda nagu soo biiri doona oo real estate ka ah oo aan islaan weli ma gaarin level oo istaago laakiin hadda marka real estate ku aad ugu soo batay dalka oo dhan meel kastaba marka waxaan rabi doonaa in aan marka sektor walba culayska haysta oo hal mar oo qoraalkaas la sameeyo soo gudbiyo oo waliba sektorkaas marka loo yeeraayo wasiirkiisa iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda iyo ganacsatada inay isla fariistaan si markaasi xaaladda jirta aan isla xalino xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Kamaluddin Daahir Xasan Guutaale oo madashan ka hadlay ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay kulankan aqoon isweydaarsiga ah yaani in aan waxaas reer hebala iskale ama cid hebala iskale ama dawladda dad gooniyo runtii markaas loo arkayay dad aan responsible ahayn ama mas'uul ahayn arkay laakiin maanta dad inaan nahay hal dhinac wada socda hal jiha wada socda lahaansho ay lagu jirto lahaansho yani runtii wax sahlan ma in lahaansho ay lagu jirto dad fara badan oo ganacsatada ah waxay u arki jireen dadka dawladda ku jira aragti nooc ka mid ah ay u arki jireen dadka dawladda ku jirana aragti kale ay u arki jireen dadka ganacsatada laakiin maanta waxaan haynaa dad ganacsato ah iyo dad dawladda oo isku la fadhiiray madaxda dawladda waxay ka shaqeeyaan oo ku la fadhiiraan inay ganacsatada caqabad walba ay ka qaadaan runtii caqabada guud waa jira laakiin runtii markii ganacsatada ama adduunka shuruucdiisa ama loo adeegsanaago runtii dawladda ugu muhiimsan oo ka shaqeysa in dadkaas ay la dagaasho waa ognahay dad inay qoraan reportyo ka qoraan ganacsatada in laga qoro waxyaalo aysan runtii aysan mudnayn laga qoro waxyaalo fara badan lagu eedeeyo laakiin dawladda waxay isku taagtay inay dhammaantood ilaa highest level ay ugu doodo looyaro u qabato dawladaha ay kala hadasho runtii waxaasoo dhan waa caqabad ka qaadista yacni mustaqbalka ganacsiga soomaaliyeed waa iyo dhaqaalaha soomaaliyeed runtii waxaan rajaynaynaa waxaas hore ee dawladdu u qaban jirtay waxay ahayd wax bismillah waxaan ka wadaa wax gooni gooni loo qabanayay oo qof walbaba si soomaalinimo ah warheedhe halkaas ayaa loo baahan yahay ha la qabto iyo hebelow waa lagu soo mutay qabay laakiin maanta wixii ka dambeeya waa qorshe dawladeed waa barnaamijka ka tirsan barnaamijta dawladda u tirsan barnaamijka xukuumaddii aan baasgareynay sanad iyo barkii ka hor ayaa lagu incorporate garay doonaa wuxuu kusoo bixi doonaa qorshaha qaranka ee 5 sano soo socota wuxuu noqon doonaa barnaamij dawladeed oo lagu wada xisaabtamayo oo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha dawladda lagula xisaabtamayo sidii loo fulin lahaa dhankeena waxaan ka codsaynaa sidoo kale dhankiina inaad adinkoo kale dadka aad u soo xilsaartaan barnaamijkan lala fulin lahaa inaad soo xilsaartaan waa ku faraxsanahay inay joogaan sektoradii
أساسي أها يدك كشغلها مركل إذا براكتيكال فرونت يدك شغل إسكالها وجهان قدومي قبيرة حواجها دايما ما هو حنكويري نمنكي مول الملك أها إما ذكي ناي نمنكي بأساس هستي والعكت هستو دبي إيو أن سو دافن مركا سو سعتو مركا أن أبلا نصنع نمنكا سينو إنا سعرنو مركا إن شاء الله تعالى نجا كسو شقي دونا سو قبان قابد دونا شير at the highest level annagana waxaan ku iman doonaa meesha ugu sareysan ku iman doonaa gabagabada kulanka ayaa waxa soo xiray wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xiliban maxamed xasan maxamed bulale india qabki u shaqeeyaan oo ah 50% discounted dawo kasta soo saarto in lagu sameeyo shacabka hindiyanka ee leeyahay safariya shirkadahaas ayaa soo approach gareeyay harajeenaya qaabkay u shaqeynayaan iyo formulada u shaqeynayaan with this transformational change in an ofa ebesan doono in shacabka Soomaaliyeed ayagu oo business kan u helaya faa'iido shacabkiina ay helayaan 50% discount dawooyin kan quality go day in high standard hadana keenay kara policy iyo system ki inuu kasoo baxo labsiidan hadda shaqeynaya ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay xafladan ama ma taqaan aqoon iswadaarsiga runtii ay isugu yimaayeen labeenta magaalada oo maanta iyo maalintiisa labaad oo aan xireyno ay tahay waqtigii ugu wanaagsanaa oo aan xiri lahayn kulamada dambana waxaan rajaynaynaa sidoo xogayaha inoo sheegay in intaan uu ka sii ballaaran ay noqon doonto waxyaabihii quruxda badnaa halkan lagu soo bandhigayna ay ka soo bixi doonaan formulation iyo way forward tiimkan aan ka sugi doono haddana waxaan leeyahay si official ah maanta aqoon iswadaarsigeena halkaan ayuu noogu xiran yahay wa maasantiin kulankan ayaa waxa ka qayb galay wasiiro heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed ganacsato ururada jaamacadaha iyo marti sharaf kale zakari ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.